masjidka macaad binu jabal oo ka mid a masaajidada ku yaalla boosaaso islamarkaasna uu dhismihiisu socdo ayaa culimmada gacanta ku haysa waxa ay dalbanayaan in laga qayb qaato dhismaha masaajidka si loo dhammaystiro maadaama xilligan uu dhismo ku socdo islamarkaasna kharashkii lagu dhammaystiri lahaa aan weli lahayn. culimmada ayaa sheegay in meel wanaagsan uu maraya dhismihiisu islamarkaasna inta ka hadhay ay ummadda islaamka ka dalbanayaan inay ka qayb qaataan si loo dhammaystiro ka hor bisha rabadaan. halkan aan dhex taagan aad u jeedaan maanta waa masaajidkii macaad binu jabal oo aan dhismihiisa aan bishii hadda hore aan bilownay. saad u jeedaan maasha allah meel fiican bay wax inoo marayaan. laakiin waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka muxsiniinta oo khayrka jecel inuu beytka ilaahi subxaanahu watacaala weli uu qabyo yahay, weli dadka maarata muxsiniinta uusan ka kaaftoomin. waxaan marka ugu baaqaynaa cid kasta oo insha allahu tacaala dhegaysata codka annaga inay beytka ilaahi subxaanahu watacaala ay kasoo qayb qaataan. waad u jeedaan insha allahu tacaala guri qurux badan oo wanaagsan insha allahu tacaala ayaa idiin muuqda biidin illahi tacala. wax badanna way u dhiman yihiin oo masaajidku qabyo weeyaan. marka insha allahu tacala dadka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan dal iyo dibadba, dadka ganacsatada ah, muxsiniinta khayrka jecel dhammaan inay beytka ilaahi subxaanahu watacala ay kasoo qayb qaataan dhammaystirkiisa insha allahu tacaala ay kasoo qayb qaataan ayaa ilahi subxaanahu ayaan maaragtay ka codsanaynaa. waxaan u bandhigayaa ummadda walaalahayna ah oo muxsiniinta ah in ma aragtaay sida hadday ugu soo gurmadeen si labalaab oo kale ay usoo gurmadaan ay dhammaystiraan masaajidkaas mucaad bin jabal la yihaahda raf iyo raaxana ku yaalla. muddo badanna hooshiis waa wadnay. hooshii haddii aan wadnay hadda deertan shaqo dawaal ee ka socota sadaqo weeye xoolaha meesha la gelinahayo beed ilaah weey waana sadaqo weeye. sadaqadana nabageena calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay daawuu mardaakum bisadaqati buu yidhi nabageena, isku daaweeya adduun iyo aakhirana waa ku liibanaysiin buu yidhi nabageena calayhi salaatu wasalaam. marka walaalayaal waxaan u sheegayaa ummadda muxsiniinta ah dalka joogto iyo dabadda joogto masaajidkaas inay usoo gurmadaan sida ugu dhaqsi badan. intii soonna waanu soo hayaa, soonka in lagu cibaadaysto baa la doonayaa haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. cabdiqani boos, SBC boosaaso.